kooxda xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa war cusub oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay weerar culus oo dhinaca cirka ah ay ku qaadeen maraakiib ay leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanku kuwaas oo marayay badweynta Hindiya afayeen oo hadlay kooxda xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen laba markab oo ay leeyihiin Mareykanka iyo Israa'iil kuwaas oo marayay badweynta Hindiya waxaana sheegeen in ay ku weerareen diyaaradaha drone-iska ee iyagu iswada sidoo kale waxa ay kooxda xuutiyiintu sheegeen in ay beegsadeen markab maray badda Mediterranean-ka oo u rarnaa Israa'iil kaas oo ay sheegeen in ay la beegsadeen gantaalada ridada dheer leh oo ay ku beegsadeen badda Mediterranean-ka waxay sheegeen in ujeedada weeraradan cusub ee ay ku qaadeen maraakiibtan ay yihiin kuwa ujeedadoodu tahay sidii ay uga dhiirri lahaayeen ama ay jawaab ugu noqon lahaayeen duqeymaha aan loo meeldayin ee Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta kooxda xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay sii laba jibaarayaan weerarada culus ee ay ku wadaan maraakiibta Mareykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin ee maraya gacanka cadmeed badda cas badweynta Hindiya iyo Mediterranean-ka si ay taas u noqoto mid ay culays ku saaraan Israa'iiliyiinta iyo Mareykanka si loo joojiyo weerarada aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah kooxda xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay wadaan qorshayaal kale oo ay xoog ku saarayaan maraakiibta iyagu xiriir kala leh Israa'iil iyo Mareykanka ee maraya badda cas iyo gacanka cadmeed iyadoo xaaladda badda cas gacanka cadmeed iyo waliba badweynta Hindiya qayb ka mid ah ay kooxda xuutiyiintu ay la beegsanayaan maraakiibta halkaasii maraysa weerar kala duwan ayaa waxa dhinaca kale shiinuhu uu ku baaqayaa in xuutiyiintu ay joojiyaan weerarada ay ka wadaan badda cas taas oo ay sheegeen inay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga adduunka ee iyagu halkaasii mara wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee shiinaha oo kulan la yeeshay dhigiisa Yemen ayaa waxa uu ku baaqay kulankaasi kadib in ay joojiyaan xuutiyiintu weerarada ay ka wadaan badda cas isla markaana waxyaabaha taagan qaab wada hadal ah lagu dhameeyo waxa ay shiinuhu sheegeen in ay arrintani saameyn weyn ku yeelanayso ganacsiga adduunka isla markaana loo baahan yahay in wax laga qabto si aanay xaaladdu faraha uga bixin isla markaana marinka badda cas aanu gabi ahaanba u xidhmin macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xidmada casriga ee Kaynaan waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kaynaan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah